waddanka Turkiga mid ka mid ah awoodaha ugu xooggan ee militariga dunida ayaa soo saaray qalab dhammaystiraya awooddii ciidan ee dalkan iyo hubkiisa. Markan waxay ka maarmi doonaan waddan walba oo dunida ah, waxaana ay qabsan doonaan suuqa kala iibsiga hubka. Talabada maamulka Erdogan wuxuu hoos u dhigi doonaa awoodaha quwadaha kale ee dunida. Waa falaqayteena maanta waynu ku soo qaadan doonaa Turkiga oo soo saartay mashiinadii lagu cabsi gelin jiray ee taangiyada, gaadiidka gaashaaman iyo diyaaradaha dagaalku ay ku jiraan kuwa droonka. Muddo sanado badan oo cilmi baaris iyo horumarin lagu sameeyay si loo soo saaro mashiino matoora oo ay Turkiga leedahay, kuwaas oo jeedkeedu ahaa helitaanka matoora Turkish maxalliya. Haatan Turkiga wuxuu ku guuleystay inuu ka gudbo dhibaatooyinkii badnaa ee ka hortaagnaa hirgelinta arrintaas, waxayna sidoo kale awood u yeesheen inay sameeyaan mashiino gaar ah oo loogu talagalay gantaalada casriga. Turkiga ayaa waxay ku guuleysteen hirgelinta matooro loogu talagalay taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman, matoorada diyaaradaha helicopterka iyo diyaaradaha keligood iswada ee droonka. Ana ka reebin mashruucooda ugu weyn ee matoorada diyaaradaha dagaalka casriga ee jiilka shanaad ee MMA, taas oo la howlgelin doono markii ugu horeysay sanadka 2023 intii lagu guda jiray kulamadii ka doodista miisaaniyadda guud ee baarlamaanka Turkiga hornaantii bishii December ee sanadkiina soo dhaafay. wasiirka warshadaha iyo tiknoolajiyadda Turkiga Mustafa Farag ayaa yiri waxaan gaarnay heerkii ugu dambeeyay ee mashruuca Ramjet ee matoorada shidaalka ku shaqeeya, kaas oo haatan kadib bedeli doona fikradaha dagaalka isagoo u dalaha dagaalka dhanka warshadaha difaaca ee Turkiga lagula jiray. wuxuuna wasiirka hadalkiisa ku daray waxaan daaha ka qaadi doonaa matooradan sanadka 2022 waxaana la shaaci doonaa nuucii ugu horeeyay ee mashiinada Ramjet, kaas oo ku shaqeyn doona xawaaro ka dheereeya midka codka. Turkiga ayaana mashiinadaas u adeegsan doona inay ku ridaan gantaalada xawaarahoodu uu ka dheereeyo xawaaraha codka. Haddaba markaan aynu fiirino dadaalka dowladda Turkiga iyo guulaha ay ka gaartay matoorada, marka laga soo tago guulaha ay ka gaareen dhinaca warshadaha difaaca, Turkiga waxa horey u soo food saartay dhibaatooyin badan oo dhinaca warshadeynta qalabka difaaca ah, waxaana dhibaatooyinkaas ugu weyneed in ay awoodi waayeen in shirkadahooda difaaca ay horumariyaan isla markaana soo saaraan kuwaas oo ay Turkigu sida ay rabaan u adeegsadaan. Sida awgeed Turkiga waxay isaga qanceen inay ku tiirsanaadaan matoorada dibadda ay ka soo iibsadaan si ay ugu rakibaan qalabkooda difaaca. hase ahaatee agabyadaas ay ku soo saaraan mashiinada ay dibadda ka soo iibsadaan sida diyaaradaha dagaalka, taangiyada, gawaarida gaashaaman iyo wixii la mid ah, waxay keentay in dadka qaarkiis ay su'aalo iska weydiiyaan waxtarkooda iyo ku kalsoonaanshaha hubkaas iyo guud ahaanba tayada wax soo saarka difaaca Turkiga. waxaana ugu weyneed ka gaabinta shirkadda difaaca Turkiga ee dhinaca matoorada. sidoo kale arrimahaas dhibaatooyinka ay keeneen waxaa ka mid ahaa in qalabkaas ay soo saaraan warshadaha difaaca Turkiga ay dowladaha qaarkood diidaan in ay u aqoonsadaan kuwa u gaara Turkiga, maadaama dowlado kale qalabka qaar laga keenay sida mashiinada. awood la'aanta warshadaha difaaca ee soo saarista matoorada Turkigu leeyihiin ayaana dib u dhigi jirtay dadaalada ay ugu jireen in wax soo saarkooda si buuxda looga xoreeyo qalabka dibadda laga soo dhoofiyo iyo sidoo kale in horumar laga gaaro dhoofinta qalabkooda difaaca ay dibadda u iibgeeyaan. arrimaha muhiimka ee xusid mudan ayaa waxaa ka mid ah in Turkiga mararka qaar la kulmaan cadaadisyo siyaasadeed oo dhinaca dibadda ah, kadib markii dowladaha qaar ee matoorada ka soo iibsan jireen ay ugu hanjabaan inay mamnuuci doonaan iibinta matooradaas iyo alaabaha kale ee loo isticmaalo warshadaha difaaca waddanka Turkiga. ujeedada dowladahaas ayaana ahayd in diidmooyinkaas ku dhaawacaan heshiisyo qalab dhoofina misna aad u ballaaran kuwaas oo Turkigu la galay dalal kale ama shirkado caalamiya. weliba heshiisyada qaarkood waxay ahaayeen kuwo xilli hore la gaaray oo horey u dhacay. Turkiga ayaa tusaale ahaan heshiis iibgeyn dhinaca taangiyada la gaaray dowlad, kadibna dalka Jarmalka oo matoorada taangiyada uu ka iibsan jiray ayaa Turkiga cadaadis ku saaray. haddii Turkigu tallaabada hirgelinta heshiiskaas ku sii adeegana waxay waayi karaan gabi ahaanba matoorada uu Jarmalka ka heli jiray, waana arrin dhaawac ku ahayd xorriyadda warshadaha difaaca Turkiga. sidoo kale Faransiiska ayaa cadaadis ku saaray in Turkiga uusan ka iibin doonin qalfoofka diyaaradaha ay soo saaraan, waxayna Turkiga Faransiiska ka soo iibsan jireen qalfoofka diyaaradaha, balse haddii Turkigu tallaabo liddi ku ah Faransiisku qaado waxay ku hanjabi jireen inay joojin doonaan iibgeynta qalfoofka diyaaradaha si ay cadaadis ugu saaraan Turkiga. sida aawadeed warshadaha difaaca Turkiga
ayaa dareemi jiray inaysan xor u ahayn heshiisyadooda ilaa laga gaarayo xilli ay awood u yeeshaan soo saarista qalab kasta oo ay u baahan yihiin, sidoo kalena gebi ahaanba qalabyo dibadda ka yimaada ay ugu kaaftoomi karaan. intaasoo caqabadaha waxaa sii wehlisay culayska siyaasadeed ee dalalka reer galbeedka muddooyinkii ugu dambeeyey ku wadeen iskudaygii ay ku doonayeen inay ku maamulaan sidoo kalena ku xakameeyaan warshadaha difaaca Turkiga. haddana dowladda Turkigu waxay ku guulaysatay in ay ka gudubto dhammaan caqabadahaas hortaagnaa shirkadaha difaaca iyo in ay awood u yeeshaan samaynta matooro loolan xoogan geli kara kuwa caalamiga ah, weliba ayagoo adeegsanaya wax soo saarkooda gudaha waddankaas oo nadiifa. Turkiga ayaa si xooliya ku geli doona suuqyada dhinaca matoorada muddo kooban kadib markii la daahfuray barnaamijka dhiirigelinta iyo taakulaynta dowladda ee warshadaha difaaca. waxaa durba soo muuqday dadaalka shirkadaha Turkiga kuwaasoo miro dhal noqday. dhowrka sano ee lasoo dhaafay waxaa la shaaciyey isku dayo badan oo lagu guulaystay kuwaas oo lagu farsameynayay matoorada maxalliga, sidoo kalena leh awood tartan misna aad u sarreysa. guulaha Turkigu uu ka gaaray matoorada maxalliga ayaa waxaa soo hoosgalaya dhammaan matoorada looga baahan yahay qaybaha kala duwan ee agabka warshadaha difaaca soo saaraan, laga bilaabo matoorada baabuurta dagaalka, matoorada baabuurta gaashaaman, matoorada diyaaradaha helikabtarka, kuwa kale ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka, ilaa ugu dambeyn laga soo saaro matoorka ramjet ee gantaalada, kaas oo dhowaan la shaaciyey dhismihiisa nuuca uu yahay. horumarkan cajiibka ee warshadaha difaaca Turkigu ka gaareen dhinaca matoorada ayaa la filayaa inay soo xirto albaabkii cadaadiska reer galbeedka Turkiga saarayeen, taas beddelkeedana uu furo albaabka isbeddelka dhabta ee wax soo saarka nidaamka difaaca iyo qalabyada kaleba, kuwaasoo boqolkiiba boqol agab laga sameeyey kuwa maxalli oo Turkisha. sidoo kale waxaa arrintan qayb lixaad leh ka qaadan doontaa in Turkigu qayb ka qaataan loolanka loogu jiro dhinaca hawada sare, waxaana haatan socotay tijaabooyin lagu horumarinayo mishiinada gantaalada isku dhafka ah ee xawaarahoodu uu ka dheereeyo xawaaraha codka. qorshahan ayaana ah in gantaaladan qaarkood Turkigu u adeegsadaan xambaarista dayax-gacmeedyada ay hawada sare u diri doonaan. dhinaca kale, wasiirka warshadaha ee Turkiga Mustafa Frank wuxuu sheegay inay bilaabeen tijaabada gantaalka nuuca air to air, gaar ahaan gantaaladooda kala ah Godogan iyo sidoo kale Bostagan. wuxuuna yidhi, marka aan bilowno soo saarista ballaaran ee gantaaladan, waxay noqon doontaa mid ka mid ah 7 waddan ee dunida kuwaasoo leh awood teknoolojiyad gantaalo nuucana. wuxuuna carabka ku adkeeyey in kadib sanad guuradoodii 100 ee asaaska jamhuuriyadda Turkiga ay aruuri doonaan fursadaha wax soo saarka dalkooda, isla markaana ay ku dadaali doonaan in ay noqdaan hogaamiyaasha caalamka dhinaca teknoolojiyadda casriga ah ee dijitaalka ah, warshadaha baabuurta, kiimikada, caafimaadka, rabodyada iyo arrimo kale oo aad u fara badan. horumarka weyn ee Turkiga uu sameynayo gaar ahaan dhinaca militariga iyo hubka ayaa ku soo aadaysay xilli dunidu ay galayso qalalaasi iyo fowdo, waxaana hadda laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu ka dhex qarxo Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. hase ahaatee, Turkiga ayaa loo arkaa in uu dunida ka badbaadi karo dagaal qabow, maadaama madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu dadaal xoogan ugu jiro in aysan xabad ka dhex qarxin labada waddan. haddaba daawade, qaybta hoose noogu reeb fariintaada iyo sida ay kula tahay